wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV Gan City uu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warka xawaasiga waxaa idin soo gudbin doona anigoo ah Saare Cabdixuseen iyo ugu karyare. Qodobada warka ugu daawaroon waxaa ka mid ah: dagaal khasaare sababay ayaa ka socda qaybo ka mid ah magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Amaro la duldhigay ciidamada booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dadka ku nool magaalada Tani Jowhar ayaa u diyaar garoobaya ciidul fitriga oo maalmo qura ay nooga harsan yihiin. Shaqaale caafimaad oo tababar loogu qabtay magaalada Dhuusamareed. Wasaaradda caafimaadka oo shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira xanuunka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliland oo ka hadlay xarigii loo geystay qaar ka mid ah xisbiga mucaaradka ah. iyo maamulka isbitaalka Kismaayo oo sheegay inay dhibaatooyin ku qabaan hooyooyinka ku soo umula guryaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahintan City u diyaar garooba iyaga iyo intaasi ka faahfaahsan. mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno sida hordhaca xuraansiga wararka Soomaalida aad ku daawanayseenba. Dagaal dad lagu dilay, kuwa kalena lagu daabacay ayaa ka taagan deegaanada Maandheere iyo Deyma Same. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Cabdishakuur Shaasha ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay, laba kalena dhaawacyo kala duwan ayaa ka soo gaaray dagaal u dhexeeya hal beel oo walaalo ah oo wada degta deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Dagaalku waxa uu ka socdaa tuulooyinka Maandheere iyo Deyma Samo oo ay wada degan yihiin qabiilka loo yaqaano Baare oo ka tirsan Shiidlo. Iyaga ayuuna u dhexeeyaa. Waxaa ku baxay odayaal dhaqan oo waanwaan ka wada xilligan si loo hakiyo dagaalkaas. Waxaana hadda joogsatay rasaasta, inkasta oo shalay inta badan lagu dagaalamayay deegaankaas. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laysku haysto ayaa lagu sheegay soodin, waxaana jirta in dadka deegaanka ay markaasi dareensan yihiin in ay jiraan gacmo kale oo hurinaya dagaalkan, iyada oo xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Jowhar oo leh odayaal dhaqan iyo waxgarad culumo ayaa la hadlay dadkaas, waxayna ka dalbadeen joojinta dagaalkan. Waxaan baaq u dirayaa labada beelo walaalaha isla beeshi ah maanta, micnaha isdagaalaya maanta, dhibaatada isu geysanaya ayaan, waxaan u dirayaa baaq aad iyo aad u weyn. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, waa bil Ramadaan, Ilaahay ha laga cabsado. Rabbiga subxaanahu wa tacaala, dii muslim in la daadiyo mamnuuc ayay tahay. Waxaan leeyahay marka walaalaha isdilaya ay dhibaatada maanta dhex taala, waxaan leeyahay dagaalka ha la joojiyo. Intaasoo ay soo dhaqmaayeen marka inay dagaal wax isku dagaalaan ama laga faa'iideysto laga fiican yahay. Walaalaha waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay joojiyaan. Dagaal wiilku marshtay, wiilaa kurinte, waxaan ugu baaqayaa dagaalku wadaan inay joojiyaan oo Allah ka cabsadaan. Bil soo qaada lagu jiraa, dhiigga daadinayna ay joojiyaan. Walaalahayna oo jariir weyne oo dhibaatada meeshaas ka socoto, xabadda joojiya, Ilaahay ka cabsada, bil Soomaa lagu jiraa. Madaxaana xanuuni, jirkaana xanuuni, idinkoo isla dhalateen oo isgelaysiin, waa dhibaato weyn. Ilaahay u noqda, bil Soom fiiriya. Waxaan iga baryaynaa xabaddii ina joojisiin, wada hadal ku hadashiin, culumaad leedihiin, walaalaad leedihiin, tolaa leedihiin, waan iyaga koreeyaa in mataqaanaa wada hadal wax walba ku dhammaysatiin ayay ku fiican tahay. Laakiin anaa iri iyo anaa iri haddaa tidhaah wiilee dhimanaa maogi, wax faa'iido ah ood ka qaadaysiin ma leh. Ilaahay ka cabsada, dad waxaa odayaal ahatiin, dad dhallinyaro tihiin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, bisha lagu jirna fiiriya, oo Ilaahay u noqda bisha, bishayaan wixii walba laga xaaraantay waa inaan xabad isku jiro dhiig daadisiin, waxay tahay ma leh. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, xabadda iska joojiya. Walaaltimo oo fadhi ku hadal yeesta. Cabdulqaadir Shaneeye waxa uu ka mid yahay shuyuuqda magaalada Jowhar waxa uu ku baaqayaa in la joojiyo dagaalkaas, waxaana uu sheegayaa in diinta Islaamku aanay ogolayn in dhiig muslim ah la daadiyo.
من قتل مؤمنا متعمدا فجزاء جهنم ورنكي ان المؤمن ادل سكس ادله جهنم او غلايا مركز سيده درتيت ما انت الى اسكو دلنو وحيا ودلنتيت اه وح جرب ان هين ادويا الى سبحانه وتعالى ادوي وحو كدحي واد اوغتين ادوي وحي تهي ملاب عمر بن الخطاب ادوي وحو مركز كو مسئلي سوحدي او واو كو بريو حدن اد غلبيستو هذا هو كوبري هذا أت جلبة يسوع. مرك أنت أو كلي مرك هذا أنسكو دلنو. أنا مرك هسي ن دواتوين أنسكو كديسنو. دوا إلا ده. ولا لي على هل كان وحن لي هاي أما أو جباق يا دتك ولا لهن أنسكو دلها يا. رول حنا غضو. أما وحي أبوك هل حنا غضو يعني. وحي تهم الدنيا نبيين عليه الصلاة والسلام حولي هاي نكي تاكو تاكو رول شبرنا أو كقاتو سي عدالة درة أو كقاتو. مالنت يوم الاخر والله صلى الله عليه وعلى الله عليه قرتن لو سراي مشو غينا يا الربا مركه وحياوه اساس كو ديلينا ديواتوين هاس كو ديسنينا اس فهمه وحد ليدين علومات ليدين وحد ليدين دت عاقلين او قلا ليدين وحد ليدين وايلات ليدين انت سودن هن لاس كو ايمادو ولا فريستو دولكاسنا مركه ادي معنا خولدي اسكله هلو عدي هل يرادو ايدنك اسكل خولدي لهين هل يرادو ايدنك قول شقكم ليدين أرين كان كله هذا. عبد الله حنبلي الشيخ أحمد وقدومي كحجان كي خوري أرمها بالشدة دقمة بلعت قبل كشبة لذا الحياة وحو قبى قديسة إلا جوجية دقال كان. دكتور وحن ربع أنا جو فرصة دان كجف عيد السنة تلفزيون ك CTICN نا إن رنتي نا دقالكو وصن فائدة لهين حلي بعنا ذا بارلا بنك دول جولات كشبة ل كوبا يقوم تلهي كشبة له. ان وغور حلوان عبد القادر فرح شوتاله وحرب ان انو باقو ما دام اسغا هدا ان كوسغن يحي جوهر ان ان اودياشا لو ديرو دغالكاسي لا دخغلو ان وايو هدو دغالك انتان كسي سوقدو ولا دريمي كرا ان ديباتدا باحد وين له او كيسن كرو طبعا حبدي هدا ما نير لغا تورو انت سو تولو اي اسكو مريسا abadi dayma sama laga soo tuurana inta soo tuura ay mareysa marka dadka dhimanayo waa dad markaasi walaal ah waa dad isle ehna waana markaasi aan laga xumaado dabcan maamulka gobolkane waxaan ka codsanayaa inuu arintan farageliyo isla markaana la dhaxgalo labadasi beelood ee walaalaha ah ee hadana halkii laf ah ee halkii laf ee shiid la ah ee oryaasha shiid loo xilbanaada beelaha xidha shiid lana waxaan ugu baaqayaa ugu hore Cabdi Qadir Faarax Shuutaale gariyaqaanka ee xilbanaankeega in arintaas sida u dhaqsiyaha badan ee loo galo xilbanaane ee runtii waxaan ka codsanayaa dabcan in hadii aad videogeyga daawato in arintaas aad ku baxdo marka laga soo tago sheegashada labada dhinac oo ah waxa isku hayaan soodin ama dhul deegan ma jirta ilaa iyo hadda xaqiiqooyin kale oo laga hayo sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dagaalka ka dhacay deegaanada ku teedsan dayma sama iyo mandheere ee u dhaxaya qabaailad ku abtirsada beesha baare oo kamida beelaha shiidlo abdu shukur shaasha radio iyo television ka city jowhar mahadsanid shaasha taliya ciidamada booliska gobolka banaadir ayaa ciidamada booliska gobolka banaadir ku amray in ay ka shaqeeyaan amaanka gobolka banaadir warbixintaasna waxa magaalada muqdisho inoo soo dirtay wariyeena shamis taliyaha ciidanka booliska dawladda federaalka ee Soomaaliya general abdi xasan maxamed xijaar ayaa habeenkii xalay ahayd soo saaray amar ku socda ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulada dalka taliya xijaar ayaa faray dhamaan ciidanka booliska Soomaaliyeed in ay ku ekaadaan shaqadooda oo ah sugidda amniga iyo ilaalinta hantida shacabka ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho qoraal uu soo saaray general abdi xasan xijaar ayuu ku booriyay dhammaan ciidamada booliska in ay si wanaagsan ula dhaqmaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliska ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii la soo dhaafay caasimadda dalka Muqdisho ay ka jirtay xiisad taasi oo ka dhalatay muddo kororsigii la sameeyay ayna Muqdisho ku sugan yihiin ciidamo fara badan oo ka soo horjeeda arrinkaasi muddo kororsiga ah Shamis Cabdi Keeti warbaahinta City Muqdisho aadadu maasan tahay Shamis
وسيده سوقشده جوهر غار اهان ناكو واه لغو ايبيو خلبكا اي كو عياران مالمها عيد عرورتا يريرتا وربيحينا يعني دين كغا دياريناي عبد الشكور شاشا يا مركل فافاهينتا وركاني نو هيا انكستا او سامين توغن اي ميت تبان بغو كولي هاي جيل كينا سو كوريا اغب كان لو اكيسي هوب كان نوعي دي سكرا دوان اي قاديد كدقال هادانا وحي فرويهين فرحادا عرورتينا او داشاي يادا او ودان كينا او كجيرو ندام ديري قلينا يا هوب كا اي كواسيتا هالكاني واسوق الجوهر مشغول بدن ايا جيرا داد كونا وحي كو مشغول سيهين انتو دا بدن ويبنت عرورتو دا اقب كان ايقا قاركود وحادار كيسا عرور والدين تو دا قعمها سيتا اولو ايبين ايا اقب كان ايق وكالي اول عقل لو سو ديباي او اسكود او ايبسان ايا احمد ناصر اندعا دي وامد كم ايدا والدين تو كنو الجوهر ee u iibinaya caruurtooda agabkan si ay uga farxiyaan sida uu isaguba sharaxayo magacaygu waa axmed naasir nacade waxaan u soo doonay cunugiga qorgan u soo doonay si aan uga farxiyo maalinta ciida lacagtan ka bixin waa $7 عشاش احمد محمد وامد كم اذا قنع ستدا ايبين ايسا اقب كان وحاو ورباهين تستي وقوه الرمي اقب كان ايبين ايو يسيدا وصنت كان سوق اياهي الهوان والله ما شاء الله انت هو الصناع ينقضاء الحمد لله مركب حواي طور شيء اتهال ميشن واوجيدا شيء والبنواك للنوع مو سيدا ان موبايل كانو كلانت وحان قدنا انا كهل دولار وتاتش بستولة دانو كلانت وحان قدنا ايضا هو هل دولار الى يكون مدرناو بستولة دانو اللابة دولار قرقان اكيغا هوا سيدي سبو ولح دولار ايا بر مركا ان بومبلا دانو اكو تان اذيقان سيدو كلانت قبلها هو يوينكو حالو بانيا اني قبلو دا ايكار سيدو كلانت الحمد لله والله وحو ما ارتي ان مانتا ان هو كلا دافا اما جرتو agab kan ciidaha ayaalka Soomaalida loo keeno ayaa ka kooban bastoolado qoriyo iyo gaadiid dagaal oo loo ekeysiyay kuwi runta aha waxana maalmaha ciidda la arkaa caruur jabhadeynaysa oo dhowr kooxood u kala baxa kuwaas oo isla dhacaya kuwa shaxabadaha loo ekeysiyay iyo baaruudda dhaymashka ah ee bastooladahan caaga ka dhaca waxaa saxusid mudan in waxani oo dhani ay ku ceyshaan ganacsato Soomaali ah kuwaasi oo ka soo saara nolol maalmeedka qoyskooda inta la iibinayo agabkan walaa ciidii hore si fiican adiga abella iidan waxay ku soo ay ku imaatay biibax iidoo dhalay roob daay alaabtiina dhaba khalina oo imaanu si meel laga soo gadaayna khali ay tahay saas aweeda iidan ay aga dugantay iyo dad aan macna ganacsiga wiligood ba alaabtan aan keenin oo haddana oo adiga oo keenay bakhaariyaha sidoo kale bakhaariyaha raashin gulu ogaay ay haddana alaab iid keenay marka laga soo tago agabka dagaal oo ay iibiyaan haddana waxaa jira kuwa kale oo aan dagaalka shaqo ku lahayn balse ka turjumaya dhaqanka iyo nolosha dadka caadiga ah waxaadna arkaysaa tuktuk yani bajaj diyaarado moobilo iyo bombolooyin bini aadan loo ekeysiyey oo caruurtu ay ku dheelaan Abdushukur Shasha Radio iyo Television City Jowhar Mahadsanid Shasha qaar ka mid ah shaqaalaha caafimaad ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa loo toobaray ka hortaga cudurrada dilaaga ah sida COVID-19 warbixintaasina waxa ay noo soo gudbinayaa wariyaha Abu Kariyare
wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka galmudug ayaa tababarkan magaalada duusmareeb ugu qabatay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgala xarumaha caafimaadka deegaanada galmudug si sare loogu qaado ka hortagidda cudurrada faafa, maaraynta iyo yareynta khatarahooda iyo ka feejignaanta isqaadsiinta cudurrada faafa sida COVID-19. Tababarkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray ka hirgelinta dhammaan goobaha caafimaadka habka caalamiga ah ee ka digtoonida isqaadsiinta cudurrada sida dhaqsida leh ku faafa ee gaari kara bukaanada isbitaalada jiifa iyo kuwa howlwadeenada ah. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda wasaaradda caafimaadka galmudug iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka galmudug ayaa sheegay in tababarkani uu ahaa mid wax badan ka tari doona shaqaalaha. Sidii maaragtay u yareyn lahaayeen faafitaanka cudurka iyaga oo dhaqan gelinahaya muxuu ahaayeeto infection prevention measureska oo muxuu ahaayeeto IPC measureska iyago dhaqan gelinahay kana dhaqan gelinahay xarumaha caafimaadka iyo muxuu ahaayeeto bulshada oo kale. Sidoo kale ajendaha ujeedka labaad muxuu ahaayeeto trainingkeena maanta waxa weeye in shaqaalaha caafimaadku sii wadaan adeega caafimaadka iyaga oo iska ilaalinaya naftoodina ilaalinaya bulshadina muxuu ahaayeeto badbaadinahaya inay isticmaalaan maaragtay IPC protocolki xarumaha loo isticmaalo sidoo kale loo isticmaalo community dhexdiisa loo isticmaalo marka mudan ayaa waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iideysan doontaan training marka maanta halkaan ka bilaabanaysaa horena way socotay cilmigaas qaada u faa'iideeya dadka ku ilaaliya dadka xarumaha gaarsiiya xarun walbood ka shaqeynaysaan waxaa la rabaa infection prevention measureska inay ka jiraan controlska in la raaco muxuu ahaay in tababarkan aada qaadateen inay ka muuqato xaruntaa ka shaqeynaysaan dad loo tababaray infection prevention control inay xarun walbo hadda aad ka timideen ay ka shaqeynayaan oo loo soo tababaray haddii aan xarunta laga dareemin haddii aan habdhaqanka shaqaalaha meesha laga dareemin haddii aan laga dareemin muxuu ahaayey yaraanta cudurkii oo yaraaday infectionka gudbidiisii oo saameyn yeesho wixii aad soo barateen saameynteeda aan laga arkin waxay noqonaysaa culays. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare warbaahinta City magaalada Jowhar. Waxaa soo yaraanaya saameynta cudurka COVID-19 waxaase socda dadaallo lagu doonayo in looga hortago cudurkan. Cumar Guux ayaa warbixintani oo dhammaystiran inoo haya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay xogta COVID-19 ee 48 saacadood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ayaa sheegtay in tirada guud ee dalka laga baaray cudurkaasi ay yihiin 3529 qof, waxaana laga helay 206 qof. Gobollada ay kala joogaan waxaa ka mid ah Soomaaliland oo laga helay 129 ruux, Jubbaland waxaa laga helay 20 qof, Hirshabelle 19 qof, Puntland 17 qof, Koonfur Galbeedna 11 qof, halka maamulka gobolka Banaadirna laga soo wariyay 10 ruux. Waxaana rag ka ah 130, halka dumarkana ay yihiin 76. Wasaaradda ayaa dhimashada ku sheegtay Soomaaliland oo 7 qof ay ku geeriyootay, Jubbaland 1 ruux, waxaa bogsatay 162 ruux. Tirada guud ee waddanka laga helay ayaa xilligan maraysa 14,121 ruux, bogsashada guudna waa 6,009 qof, halka dhimashada guudna ay gaartay 721 ruux. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Mahadsanid Cumar Guux. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay musharixiintii lagu xiray Soomaaliland, sida mar kale warbixintani inoogu faahfaahin doono wariyaheena Cumar Guux. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hor hadlayay boqolaal shacabka Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay xarigyadii kala dubanaa ee loo geysanayo xubnaha kala duban ee ka kala tirsan xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland, kuwaasi oo uu sheegay in xariga loo geysanayay xisbiyadaas xubnaha ka midka ah ay ahaayeen kuwa sharci ah, Soomaaliland uu ku jiro sharci lagu dhaqayo madaxda ka tirsan xisbiyada mucaaradka, ciddii faldembiyeed lagu helana la marsiin doono sharciga, cidda lagu waayana ay sii dayn doonto maxkamadda, sida uu sheegay. Muuse Biixi ayaa sheegay in cid walba oo dembi lagu helaa ee Soomaaliland ka maqan marka ay timaado lagu qaadi doono, halka kuwa kale ee dhex joogana maxkamadda la horgeyn doono, waa sida uu sheegay. maalma dhawito xisbiyada mucaaradka aad bay ugu qariiro waxa ay muran dad tartami waa la xirxiray mucaaradinta loo jeedaa xisbiga kulmiga wax doonaya iska reebo dadka in tartamaya dadkii la xiray saddexdii ugu horreeyay la xiray kulmiga ahaaye laba min xarig baa loo jaray sannada kuwa imika taagana mucaaradka maxaafiska ugu horreeyay
قفك وحل مسوا إذن يا كريمنا فورشري شرعي مو بيك الشيء حفيز وراقي سيح هذا شارع هذا راح يقول لي كيلا قطوة نسيبك كيلا هرو لو أرد ما يهربوا بحيم فيه يقولون أزغلي هم هردو لا أزغلي لا مقابلني لا مهرين حتى له لا ولا قبضوا لكن شرعي شوي لا دافع ماي مدو حبل هو إذن يا إنه ضلال هذا هو سمعنا دي على ليه حدين له بيو محكمة دقيق دقيقين وقدم بينه ذلك حدين له هذا هل كيسمو كسي وضع لو بدي ذا دورشتسي لكن واحد له بينه يا شروطه دورشان سحبي حدين له معي محكمة عضي حق بوري يا حزب المعارض يوقف كم يوم شرعي ستابه ووحي قرار ذاك الضوضة قول محكمة دورشتسي شرعي ذا روين المعامل مركا انت اينان قايرين انت اينان قص يا حرف ابوري وحي قرن كسو سو اي مسكن عمر جوح ورباين ذا سيتي جوهر عدد ما سنتهي جوح isbitaalka guud ee magaalada Kismaayo ayaa waxa xilligan ka jira xaalado aad u adag oo ku saabsan howlihii uu isbitaalka u hayay bulshada Zakariya Soomaaliya ayaa warbixintan oo dhameystiran u haya maamulka guud ee isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyay xaaladda isbitaalka ee dadka uu maamulka sheegay in la geeyo iyaga oo dhiig baxay madaxa sheybaarka isbitaalka magaalada Kismaayo ayaa sheegay in dhibaatada isbitaalka mararka qaar soo wajahda ay tahay in la keeno maamuliyiin guriyahooda ku soo umulay kadibna la keeno isbitaalka kuwaasi oo uu maamulka sheegay in dhibaato ay ku tahay qaybaha kala duwan ee isbitaalka magaalada bulshada sidee ma taqaan uga jawaab celiyaan markam garanaysaa dhiig loo baahdo inta badan baahiyaha dhiigga mar walba way taagan yihiin su'aalku wuxuu isku dayaa in baahiyahaas inta badan u daboolo isbitaalka marka ma aha dadku u shaqeeyo dadka Ismaayil degan kaliya ma aha gobolka dadka degan oo dhan inta badan ee isbitaalka caafimaadka u soo doonta isbitaalka u shaqeeya dhowr bulsho noogu dhib badan oo ma garanaysaa ah in dadka dhiigga aadka ugu baahan qayb waxa weeyaan maamooyinka ku umula guryaha ee la keeno iyagoo dhiig baxay dabcan waxa laga yaabaa meelaha ay ku umulayaan in badan oo kamid inayna oolin xitaa bahalka lagu ogaado HB-ga facility u diyaarsan in qof dhiig lagu shubo una ahayn marka maamada ay dhiig baxdo in lala socoro isbitaalka la keeno taas inta badan waa ka jawaabnaa oo dhiig isbitaalka keydka ay yaala baa looga jawaab celiyaa laana de qof la keenay isbitaalka oo dhiig baxaya lama dhigi karo dadkoodii dhiig doonta oo ma garanaysaa dhiig halayda ka shubo qofka marka stable laga dhigo oo dhiigga ugu horeeya lagu xiro marka kadib baan dadka waxaan dhanaa dhiigga shubta si iyagu baan dadku xood isugu celcelinaa tirada dhiigga waa afar nooc afartaas marna waxay tahay plus marna waxay tahay minus dadka inta badan marka plus-ka u badan maadaama plus-ka u badan yahay waxa aan keydina plus-ka u badan minus-ka hal dhiig aan ka keydina waa o minus-ka Iskriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali warbaahinta City Jawhar maasan Iskriye guud ahaan ba waxaan intaas ku soo afmeeyneynaa barnaamijka xuraansiga wararka sidaad la socoteen ba xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City waxa si wada jir ah idin kula socodsiinayay anigu Abuukar Cali Cadaawe ah iyo Sahar Wadani tani intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga sidaa ii nabadgelyo Ramadaan Kariim